قفصدا وحيدونا قفصدا ولا لا إسكاشنايا وناغي هرو مرتعل وحيدونا قفصدا وحيدونا قفصدا أي حفلة دي أنا شرفت عليه نكسود وين إنه مرتي دي أنا شرفت عليه وحنا لنا نكسود وهذا سود وهذا مركل بعد وضعك هذا حوي قبل الله وقبل الله كسود بري حسب قوتني وسومالي لان قلبي دي بريبا كوان أولادنا ونسود وين إنه وحنا لنا هذا إنه جود ده جود UK سود وهذا سود وهذا بسم الله الرحمن الرحيم مرك هروان والسلامي قدوميها كواد حسبي وداني أحمد مؤمن سيد إن أقاسمها قودة حسبي إن ياسمين علي فريقل مرتي شرفتا إن أقوينها إنك علم ودينك مرتي دان وقتهمي قبل هذا دماما ودى السلام إياه حفلة دان قدوميها وحانو قبرناي إنا نكسر دوينو قبل الله كسوا بيري قبل هذا السومال لان قبل الله كترسان وكسوا بيري حسبي وداني أيان وقبرناي حفلة دان وأدوكونا نوغن نغطو أدوكونا نوغن نغطو قبتشوك إن هدان تاكو دافو إن مرك هوري حسبي وداني لندن مركانو نغين آن تشوكنو وحان كسامايناي هدان كاغو وحقبت كيغا وحان كسامايناي وحويان إلا شانية طبان ويان لندن قده هيدا تودبان وحويان تودبان لامدن وحويان دبدا واللبي اللباتن إن لبي اللباتن كاس وحان كو عدين يا حسبها استعين أنو كتير الحسبية داين لا ترتمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر إله بأوين وين إله بأم هدلي إله ما أنت إنت إسوك هيري أو أمضى أو آن إسو قبيلة هين أو إسكو مبدأ أو ما أنت مبدأ إسو قتمي عيد إسو كيري كرتا إنت أسو أمضى أو مبدأ إسو كيري كرتا ما أنت ما جرتو حكم كما أنت كتير الدلكة هل كم وفتبو كي مادة وسير رأي ماذا؟ لكن أنت إيش سوّك هنا؟ سيبا يسوق كهنا أو سيقاب فقط أو ثمن ثمنا أو رعن رعنا؟ أولي بهبين كيو بدن؟ أي يسوق كهنا ده كود جروب جروب ثمن ثمن لباتن لباتن أولي بيسكو قبيلة. dadka maxaa loogu yeeraa bal reebal u caawad doonina kaaraya baa waftigi dalka ka socday oo oranaya wadaki waxba la soo wada oo bal gaar baan idin doonina wixina baa halka lagu qaybsanaya kaalaya laakiin inagu waa ka madax banaanay taab waa arin ayna shaqo ku lahayn taana ilaah baa mahadle waxa soo dhaweynaya وفتك قيمة هي قاية عليه وقدومي حسبك كواد قدومي كفكين حسبك حسبك كسعوده يوفتك كلا شرفت له يغنو السود وينية إله باب محدلة تانا كور السلام يا قدومي كفكين أحمد مومن سيد يا قاسمة ياسمين ريجل قدومي يوكا نادن عدي أن راجي also نحكيها سياسة دا يوم مرتي دا كلا شرف تلا راجي دمر بلا يا ركن فردا لما أنتي وحنا نقول سلام يا مجا على إسلامك سلام إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن هرتا هل كان ضد بدم بفديو كل دول لكن أنا جو وحنا عن شيء كرا أنت أوضح الكتم لكن وحنا لا يدت كاسم حاك أنا وضني وكاني أن أنا كله وحنا وحين ضد
نظام كنولا دار نهر أول نظام كي أيانو كويني دولة كلمية مركي أيانو كويني نظام كي مركي أيانو عرقني ودن كي أولينا عسيد دمية وحنو يسنيني ملاها وحفي عن داول بيدك صوية بيبي قبطة انتانو وضدعين marka een dadkani waxa way maadeen actually sidii dib loogu soo nooleyn lahaa wadankii Soomaaliland ee uu mid taaba galo oo horo maro noqon lahaa een waxana runtii ila socda caawoon ogahay hormuudkii dhalinyarada hormuudkii dumarka ki odayaasha ki jananada oo adala ku arkaysan dhamaan waan badannahay oo waxaanu nahay qaybi kala duwanaa bulshada ayaan u dhannahay markii hore gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga wadani waxaan ku soo dhaweynayaa London iyo agaasimaha gudba in waxaan kala soo dhaweynayaa dhamaan gobolada ku soo kordhay xisbiga ee ka kala yimid in gobolada Howth Awdal in iyo gobolada kalaba in run ahaantii waxaan kala doonayaa in aan u mahadnaqo martida sharafta leh ee halkan isugu timaacaa ee taageerayaasha xisbiga wadani arinta meesha taala waxaan u maleynayaa inay tahay arin muhiim ah sidii dalkeena aynu wax uga qaban lahayn aynu isbeddel weyn ku keenin lahayn waxaan filayaa inay arin xaflad ka weyn ay tahay waayo dalkeenu wuxuu ku sugan yahay maanta dawlad in dictatorship ah oo military ah oo run ahaantii aynu islahayn waad waqtigeedu way dhaaftay waqtigii military-ga la isticmaalay way dhaaftay in dawladdu waa dawlad aan xisaab xilmala ogolayn waa dawlad aan accountability ogolayn waa dawlad run ahaantii ku jawaabaysa qori يا حبط إن ووقتي آد يا آد يا آد وعدك رنانتي وحيدتك الدور بذا يعني حسب جن وضني إنه نقض حسب بدله دولة دن أو كان عدالة يا سنان يا مدنمو إن سبب توجو إن تلوجو بهن يوحي تاي رنانتي وحمش تال أو يدنا مش كتشرته وحينو أرجنا اسم الله لسيو إن غري الله لسيو أو أن رنانتي إن leena tusahayn miisaaniyadii dalka yaani inta guriga gashay iyo inta dadka lagu wareeriyay Soomaaliya wuxuu sheegay lacag ka badan 200 milyan oo dollar laakiin inuu sheegin inta ku baxday dhismayaasha wasaaradaha assalaamu alaykum mudaniye murwooyinba waxaan halkan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga wadani ahmed muumin saad iyo xogeyaha yasmin ali reygal dhamaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan hablaha soo qaban qaabiyay dhamaan aad iyo aad waan idin salaamayaa dhamaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka anigoo ku hadlaya magaca xisbiga wadani caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hambalyo u diraya iyadoo xafladan tahay amazing ay tahay dadka xisbiga ku soo biiray reeb uu hadle reer Howth reer Awdal waxaan leeyahay ku soo dhawaada xisbigan gamca furan qalbi furan ku soo dhawaada xisbigu waa xisbigiini waa xisbi qaran nala wadaaga xeerada hadeen reer Soomaaliland xeerin wada wadaagna nala wadaaga xeerada xisbiga wadani ku soo dhawaada waxaan kala hambalyeeyay iyo boogaadan u diraya gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan ciro iyo dhamaan intii ay aanta dhawato ku soo biirtay xisbiga ee magaalada Hargeysa Gilgishay aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa uguna soo dhaweynayaa xisbiga qofka niyadda ku qaboojinaya xisbiga wadani waa reer waxaan u sheegayaa xisbiga wadani inaanu reerayn xisbiga wadani waa qaran waa xisbi Soomaalilandra waa xisbi cid waliba ku jirto waa xisbi every single personba laga helayo xisbiga wadani xisbiga wadani waa xisbi cadaalad leh waa xisbi wax wada qabsan leh waa xisbi wax wada cun leh xisbiga wadani ha lagu soo dhawaado bismillaahir rahmaanir rahiim dhammaan shacabiga meesha isugu yimid Howth Burco Boorama Hargeysa Ceeri Gaabo Balla Gubadle meel walba oo Soomaaliland dadkan way ku wada jiraan maan malaynaya maanta dadkan arkayo dhammaan waxaan leenahay assalaamu calaykum anigoo ah Xasan Nuur Alaali kan soo jeeda gobolka Awdal de horteybu walaalkay ka hadlay ana hadayna looma hadlo waxaan sheegayaa dee waxa waddanka ka jira
كل أحمد مومي سيدنا وينوغو رمي دونا إنوغو نوان لصعنا إذا عادها وبصادية دا إفرتين وان لصعنا ما أنت عدو ملك ساقني مجرتو كرسي بالقوة فرديا بمرين مقال كورين شرين ما أنت كرسي بالقوة فرديا وا إنترنت كا إيا الدنيا دي تلفونا دا اللي سوي دارسنو أنا قوي حنكسو جيدا قبل كاوضل مركز دين عكال الله قادة ديني رسو مالنا دوان هو إلا هاي بايقر ديكي وحانا كسو جيدا ريركي جبري يونس أو أه سمرون وحانا نهاي ننكي وقود دواء مدحويني وري داي ريال كاهين إل جمال لان ما أنت وحانا حالكا كعدين يا ودوك هير كمري ودوكتين إلا هاي من نبد النسيي نبد بان كنا لوني نصدح يلا باطن كاس ما أها ماشا مدح غرت واحد السرير مديد الدب كذا يا هي مدح ملك السرية ولا تاب تام جرت حواس هاته برور با برور يقول مثال ليدي مدح ويله لينك والهوا اللي قال لي حيد ده أنا قلت هذا اللي هين بني اللي حيد مشاهد كيد الكوها نينك دبدي يدحني وحول بوسا سيحدي بوها رقبا كهوس قاعي حال كان باركنا ذاك الشقيني يا مانتا الدنيا ضو تلينا يا مانتا أننا قد نبت النهاي ستاهدنا رير أو ذل نهاي وندد كي ركومة دا سومالي لانو تاقي عن نهاي نبت مانتا نهاي ستا رير كي وكسو جيدي دا ريال مانتا مدافع دي سومالي لان بدل تال وانا ميل آيد الرا لبقف أو وضح الله أما نن نجح الله إن لا يلا هذا أنت سعيدنا الدلجية ما عاد أبوها نك نواني الرئيس مالاني وسلطان مالنا وكم ذا عيد ما أنا الدل دقي دمر كي يقوي كذي تيكري وين وحن لا هاي سيدان سيدان تحلوا نقضى مدح وينهنا عندها حفرة وحن لوش جاي يونا قادين عندي سافروا أحمد مومسد دلكي ونقول رمضان تا ودمان وحان لهي حسبك وداني هقول استو سوماليلان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وداني هنور هذا وداني هنور هذا عبد الرحمن عراق قول استو. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قدومي كحيك حزبك دمان مدحت حزبك تاقرياش حزبك وطني مدني مروين وعندك السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت أكدب وعندوني هنا زد حقوق دمونك هادلو عاوة كوباد وحالة دقودن كماريو كسكوين يهاد بعينوك نهي طلبات وحزبك وطني ايو تصدحات و سابسان أنيك يوكو آنكيغا يوكو سو بيريس دا حزبك وداني تاكو باد ودن كوين لسعنا حالة دو ما تمر ايو يتو كسو غي هاي وحيالة بدني واجران قفص يهوغا هالو وين لسعنا ودن كوين اسكي يرادي حاني بي اي حاقا نقالا هاي يو حاقا وحبرشاد يو افري ويران سيدي للربي اما سيدي اينو دوري نوصو دقالان اي ودن كوانو سعن ena wuxuu ahay xisbiga wadanka oo ka tagay isbeddel inuu ku keeno wadanka oo waxyaalaha iyo dhalilaha jira wax ka qabto sida daraadeed si aynu taa in ku gaarno ama in isbeddel dhaba oo wanaagsan oo khayr qaba oo wadanka ka dhasho si loo helo inagu waxaynu baahanahay society-geena ama taageerayaasha kulmiyeysa inaynu ilaalino diversity-geena iyo midnimadeena oo xisbiga wadanka aynu dhibaateen isku wada tiirsanaano cid kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta dhawaynu u baahanahay iyo rakafdana hadaan raacsado anigu deegaanka ka soo jeedo xisbiga wadanka waxa jira oo xogaa halkaan laga soo tuurturaayo dee xogaa ma garanaysaa tuurturkaas cid kale ma hayo wayna ma anagu naga yimaado kuwaas sida dee waxaan leeyahay caawa aanu sheegay wadan inaanu reernahayn cidna laga soo tuurduurin rasbakti iyo ixtiraamka cid kale ay ku leedahay inana aynu ku leenahay annagu waxaan ballan qaadayaa inaanan halkan tuurtuurisu yimane aan wadan u sido cod iyo dhaqaale iyo taageero intaa ka ballaadhanba
برغي هوري اودبيو ترتميه كولميه دايرياله نيكي سيلاي مقال عاوي كقرو سيربو غدغي جيري هوي لا يابرينو ميلا كولميو كقيلي جيري سيلاي انا كمبا كمحكمات كو قادا هديسنا او كسي دراي واو ييرابا وقول كوندا واو ديبا وكلنا كو ريبا وسنا وداني وبلا سي قادايو واخبا كما سو بدلين سيدا درا انو غوينسين اوغا دوانالو maraynana deeni ka yara qalqaaliga inaanu hadan furunta leenka keenno deenana ku horo kulmo ay noqonaynaa waxaanu baahanahay inaanu dadkan isku wadno miir qabno ku wadno saaxadana la balaadiyo dadkuna ay ka wada dhex muuqdan deesaasan aniga qabaarayeen inaan ku keeri doono isbeddel dhaba oo khair qabo kan ka wadaagsan aan aniga yeytayda aan anigu markaan arkay horta niman badan oo saxaabnahay oo injineerkii halka fadhiyo macallinkayga siyaasadda injineer caami anigu waxa ka tirsanaa jiray xisbiga cid muddo badan oo ku soo jiray laakiin imka siyaasi ahaan markaan agay saddexdan xisbiga sida waxa socdaan waxa go'aansaday aniga iyo taageerayaashaydi waynaan ku soo birno xisbiga wadani oo aanu arkayno mustaqbal dhow midow dhow nimcad dhow gobnimo dhow barwaaqo dhow inay ku jirto saga waxaan ba la qaadayaa inaan from now on heliyo hooba sida isbeddelka uga dhabayn lahayn aan la garab taaganahay xisbiga wadani xisbiga wadani ha dhawlaado wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah damaanti wa salaamatiin awa no farxad farxadihi wadani wa dabajoo wa zaragtaa gudaha dabada farxadihi wad aragtaan mirahayda wad aragtaan xisbi saddex sanadood maanta u hantiyay qulubti jamaahirta waa saddex sanadood xisbiyada kale maanta waa 10 sanadood iyo 15 sanadood bay labada xisbaantan ugu jira hawlgu ku soconayo waa hawl dheer waa aragtan qulubti jamaahirta siduu kasbaday waa fadli ilaah taasna waxa keentay siyaasadda xisbiga wadani sinaan iyo cadaalad inuu dadka ku dhaqayo ilaahi mahdi waa aragtan maanta gudihi wan arkin xafladihii dhacayay khamiiska saxafla dhacaysa aruur baa ku shiidaysa taayir baa laga banjirinayaa waa lagu xagxaynayaa dariiqi saxan hayna ogaada xisbi hadaanan sida loo qabsan oo laga xirin ma la gaadhmaysid dariiqi saxan hayna maanta ogaada dariiqi saxan hayna maanta dadkii gobollada nooga soo galay ee Soomaaliland soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan nugu soo dhawaada nala qabsada hawshana la wadaaga welcome to the platform gudoomiye deeda maanta marxaatiya waadna aragtay xafladii dib gudaha nade gudoomiye joogay maanta gudoomiye xugeenkii baan ugu la jooga maanta UK seen sheegay xisbigaas waa saddex sanadood waxan mirihiisu yahay waa wadani mirihiisu waxan ku beernay wadani wadaniyad baan ku beernay xisbigaas saddexda sanadood mirahan ka helaynaana waa cadaalad waa sinaan waa wax qabad insha Allahu ta'ala intana waad loo gashiin insha Allah ta'ala hawshina haday bilaabmatay aan gacmaha is qabsano we need unity unity aanu baahanahay inaan meel ka soo jeedno cidi maanta aad kasban karayno aan kasbano qulubtana soo dhaweyno dhamaanti inta soo gashaawa inta ka fakareysa inta na daawanaysa televisionada daawanaysa cidana maqleysa cida sawirada arkaysa soo dhawaada qalbi furan gacmo furan welcome to the party assalamu alaykum wa rahmatullah horta dhamaan salaamaya dadka Soomaaliland meel kasto ay joogan waxaan salaamaya madaxda xisbiga wadani meel kasto ay joogan gudoomiyo horeeyo waxa kaloon aan aad ugu faraxsanahay in gudoomiyo ku xigeenkii koobaad nasiib u yeeshay xafladan qiimaha iyo qadarinta mudan ee la soo abaabulay oo goobjooga ka yahay oo maqraadka yahay halka ay wax marayaan waxa kaloon aad ugu mahadnaqaya madaxda xisbiga wadani ee UK oo horeeyo Xuseen Aadan Cade iyo Cali Warsamane la yiraahdo isku caafadna si gaar ah labada u salaamaya aniga nolosheeda cirada aan leeyahay waa maalintii koobaad ee xisbiga ma ku biiray horta for your information waligaa xisbiga ma gelin walaa mid mucaarida walaa mid muhaafida 23 ka sano tii tali gaaran lahaa kaliye cidnaanay u qordin oo muxuu ahaa oo riyaaqo qaran taa tii ka san lahaanu sawtuna maxay ahayd
كل بعدي إلى هاي الكعكة أنا أمد ذات ليه إلى أوديبو إن أكوت هاجر روح هاي إنه سوء قبل لهيد هذا ثلاث هاي هذا هنتي هاي إن أصله قرب تاعو أنا ولقي معارض هاجرين معاك اللي في مركب ما أنت إن كوسو بيرو حزب المعارض وضني ما حزب الحاكم وحزب المعارض ورتوينا فهمنا حزب المعارض وحزبي دولة جرت ما أنت معارض كوا هو محوقية لا بعرف مود ينو حاجات شيو يهدأ قشوم ينو حكم كلوريجو كو أنا جو مركب وحنا ويارك سياسي ما يهي سكوم الشيء جيو لكن ويارك بنا وحبذا ما نسوي شوي وده كمان تكتجا أدمن وسعد بدنا مركان أركي إن شرعي فراك بح تذكر حكى لها جو شرعي حوق معها إنا وحيل قرته أمد كل شيء سل لجوس عنين شخص قارم ما دليل سистем كيوردن بخرب مي شنتي سنة قدام بيسي الحكومة دنا يشوك تي أنا تاجر ورياقة قرنها وحنو في السنة يقاب كه وحس عدان accountability في إنجليز كوهاد المايو لكن محن أركيا سرعي نفراك بحي أو شجرة شئنا يتمد فان أنجرين de dowladaha horena waa soo aragno tan oo ka wad badan oo soo nooleyn waxa ka muuqata ku tagrifala wad xafiis wax la yiraahdo iyo ka faa'iideysa durufeed oo dadkii oo dhibaateysan aan la arkayna wax kale laga sheekeynayo maxaa dhacay adaan idin ila cusbitaaladeena gaar ahaan kuwa TB-da dad baa gaajo ugu dhintay ma rumaysanaysan dad iyo halkan aan koon flakas ku cunay wa xaqiiqo iyo waxa idin sheegaya isbitaalada dadka maskaxda dibaatada haysta kuwa latin america laga soo duubo marmarida cadahan reer galbeedku ay ka soo duuban kuweena ka xun haddii dadka televisionka qaranka televisionada kale iska dhaaf wax aan wanaag ahayn kama sheekeyo iyo horumar la gaaray in yaro dibaato kiyo sheegay arkimaysan laama burbura kiyo kamarada lagu qabtay arkimaysan qof Soomaaliyeen oo dirbi jiifo la sheegay arkimaysan qof Soomaaliyeen oo baahan la sheegay arkimaysan dowladdu waxay jiraa waxaanu qabanay hargeysa ninkii arkaarkii gidaaradii ingiriiska dhisay iyo dowladihii ka dambeeyay ayaa inta dad lagu naasnuujiyo qandaraas la siiyo ranji asla mariya dhagxaanta lagu dhisay gidaarka markaas waxa soo baxan good color kamarada marka lagu qabtan aad bay qurux badan yihiin horumarka la gaaray hargeysad ka garataaba ku soo baxaysa waana xaqiiqo waxa sheegay iskuma dacayeen inuu dawladda way dawladdu waan qaanaa waana dawladdeenii hadaan cayna cayadu inaga naga maqna lafteena waaye marka waxaan ugu soo biiray wadani waxaan ugu soo biiray anigoo 23 ka sanay Soomaaliland jirtay oo riyaqa qaranaha wani ma tacmirgana too akhul cilmi baa joogtay maxaa ku kulifnaad gashay xisbi waxaan u arkay inuu yahay xisbi wax badbaadinaya waxa kale oo arkay xisb mucaarid dadka mucaaradka taageera hadii jaleer rabshade iyo mudaharaad iyo waxba sameeyaan wari dowlad mudaharaad ee bishatan ay ugu horeysa oo iyo rabshad sameeysa tusaale aan dhisinaya gudoomiye Cabdiraxmaan Cirro wuxuu baxay 2-3 bilood ka hor galbeedka ilaa Boorama uu gaaray ilaa gabiilay Boorama halkaas u tagay wadooyinka lagu qoray ranjigan yelowga wadani ilaa aqalada dushooda si fiican baa loogu soo dhigay orange ka wuu ka soo tagay Hargeysa ku noqday Burco tagay Burco markuu tagay aad baa loogu soo baxay waa la soo dhaweeyay waxa fardaha xataa lagu soo dhaweeyay dawladdu dadna oran baa qof baa halkan kala ahaa dawladda dad baa saayila dawladda tani Cabdiraxmaan wuxuu tagay gudoomiyaha baarlamaanka isla markaana gudoomiyaha xisbiga wadani Burco tagay qabyaalad buu sameeyay qabiil baa lagu soo dhaweeyay oo markuu Boorama tagay maxaa loo oran waa isan waa loo soo dhaweeyay qabiil baa lagu soo dhaweeyay why not waqtigo inagu yar dartiis waxaan salaamayaa ugu horeyn gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani ma maqlaysan hada waxaan salaamayaa gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani Axmed Muumin Saad maareeyaha guud ee xarunta dhexe xisbiga wadani Yasmin Cali Reegal iyo dhamaan marti sharafta dadka cusub dadkan la leeyahay waxay ku soo biireen wadani gobolada soo biiray goboladu may maqreen waa sidii ninku hadda sheegay ma aheen dad galaha soo muslimi ma aha dad Soomaaliland dirisay hayeen markii horeba waxaan jecelahay
dadka igu horeeyay way igu horeeyeen ilaahay intay hadleen u calaf laakiin intay iga dambaysa waxaan rabaa inaan soo qaato murti nin hindihi iga sheekeyay holan aanu saaxiib ahayn wuxuu yiri waxaan adduunka ugu jecelahay dadka soomaalida arinta hadda ka horna waan sheegay warmaan intii maqashay dadka chiniiskan ugu neceebahay buu yiri soomaalidana waan ugu jecelahay waan weydiiyey waxaan ku yiri maxaa soomaalida ku jecelaatay niyo wuxuu yiri meel telefoon laaban haysan jiray chiniis baa kastamariha chiniisku way hadlaan chun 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 way yidhaahdaan wuxuu yiri way soo baxaan toombi ayay ii dhiibaan shou chin chun chun waxay ku wareysteen caruurtii cimiladii ayeyey awowo hadal wax badan ma garanaysaa wuxuu yiri dad soomaaliya soo galay asalaamu calaykum ma fiicantihiin ma nool yahay ma la kaa kacay salaanta qura toban boon ku qaadatay wiiri marka ninkii uu ka taajiray soomaalidii hadal badnaantooda marka waxaan rajaynayaa hadda inta iga dambaysa in yaroo kooban oo laakiin macno samaynaysa in dadku ku hadlaan oo aan laakiin ahayn hadal dheer marka ballanteenu imika laga bilaabo waa inaynu isticmaalo fiery chin chin chon taa chiniiska anigu hadalkaygii ma sii badinayo hal sentenis ayaan waxaan odhan lahaa oo dhan ku sheegayaa laakiin idinku fasirsa waxaan sameeyey hadal yar baan isku geegeeyey oo la yidhaahdo cashar siin macnaheedu waxa weeye caada iyo aada waxay u taagan tahay cadaalad shaada iyo aada iyo ra'aduna waxay u taagan sharci siintuna waxay u taagan sinaan marka balantoon haddaynu wadani nahay waxa weeye cashar siin waxaan jeclahay had iyo jeer markaynu wax godololooyinka xukuumadda sheegayno xataa waxaan tarigareyno inaynu sheegno godololada wixii lagu awdi lahaa maaha inaynu wax iska eedayno shaqsi weerarkana waa inaynu joojino ama madaxweynaha ama shaqsi kale ahaato inaan shaqsi weerarno way naga xaran haddaynu reer wadaninahay waa inaynu lixda bilood oo doorashada ka hadhay qof walooba waxaa tahay danjire xisbiga wadaniga waa inaad keento fikrad kadu aynu ku horumarno fikrad maanta shacabkeenu meesha joogo noloshii primitiveka shacabkeenu maanta ku noolay xaba la shita dad baan qadayn dad baa dhindhimanaya maalin walba dumar umulaabaa isku dhimanaya ma garanaysaa marka inaynu nolosha ilmaha yaree maanta seelax ku dhimanaya ama laascaanood kama nasiib xumaa ilmaha yaree halkan ku dhalanaya wax walba helaya anyway ma sii badinayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam soo lay maqli maayo si fiican soo maaha dhammaan ugu horreyn waxaan salaamayaa gudoomiyaha ku-xigeenka xusbiga wadani axmed muumin seed xoogayaha xusbiga yaasmiin reygal iyo dhammaan akhyaartan sharafta leh ee madaxda UK iyo jumhuurka UK-ba ka kooban waxaan kaloo salaamayaa runtii xafladan sidan u qiimaha badan iyo qaayaha leh ciddii sidan inoogu soo abaabushay ee isugu keentay baan mahad eebbe kadib mahad wanaagsan u naqayaa oo uu ka kow yahay gudoomiyaha UK Xuseen Aadan Cadde. Intaa kadib dawatilaya hadalka la soo gaagaabayo runtii waxaan doonayay inaan in yaro kooban oo laba qodoba ka hadlo dee runtii way aynu ka soo wada hadalay in dowladdii iyo dhibaatooyinka jira iyo dalka waxa ka jira iyo siduu inuu isbeddel u baahayay waa run laakiin isbeddelkii dee innagaa doonayna inaynu samayno innagu waxaynu ku samaynaynaa horta waa inaynu baaq cad oo cod dheera dirnaa inay doorashadu dhacdo xilligeedii taas horta isbeddelka ugu horreeya weeye innaguna waa inaynu u diyaar garownaa haddaynu nahay taageerayaasha xusbiga wadani meelaynu joognaba sidii aynu ugu talageli lahayn isbeddelka inaynu ka qayb qaadanno oo ugu diyaar garowno oo dee aynu ku tala galno muddo gaaban baynoo hadhay muddadaa dabeedna sidaynu uga faa'iidaysan lahayn aada waxaan u soo dhoweynayaa waa run nin iga horreeya yidhi dee goboladu may maqleen dee gobolada walba xusbiga waa ku jireen laakiin inta gobollada ka mida ku soo biirtay maanta aada baan u soo dhoweynayaa intii hore ku soo biirtayna aada baan u soo dhoweynayaa dhammaan waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan madaxda UK iyo taa madaxda baa leh xusbiga wadani iyo dhammaan taageerayaasha xusbiga wadani meelay joogaanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
dadweynaha aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee miisaanka leh ee halkan caawa jooga ee marwooyin leh ee rag leh ee odaya leh ee caaqila leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxaan aad iyo aad iyagana u soo dhoweynayaa guddoomiyaha koowaad axmed muumin saad waxaan kaloo aad u soo dhoweynayaa marwada iyaduna la socota ee agaasimaha guud ee xisbiga marwo yaasmiin cali reygal aad iyo aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa horta waad nala aragtaan dee london iyo england oo dhan way idinla joogtaa caawa waxa jooga awdal waxa jooga salal waxa jooga hawd saaxil goboladii waddanka oo dhan waa loo wada dhan yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat ama bacad waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiye ku-xigeenka ururka xisbiga wadani ee masar seed iyo wufuudda uu hogaaminayo ee qariibka dalka ku ah madaxda xisbiga ee heer qaran ee fadhida golaha dhexe guddida fulinta iyo dadweynaha madaxda laamaha xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka guddoomiyaha xisbiga ee UK iyo dhammaan dadkan sharafta leh ee halkan isugu yimi waxaan halkan ka caddaynayaa xisbigan aanu inuu xisbi reer aanu ahayn markii ururada uu ahaa xisbiganu dee u baahnaa inuu heer xisbi u soo gudbo waxaa soo saareeyay xildhibaanadiisa uu la soo baxo haddii beel lagu calaamadinayo war beel ceeli fiin kama soo saarin garada kama soo saarin caynaba kama soo saarin qoorilugud kama soo saarin buuhoodle kama soo saarin boorama kama soo saarin war beeshu fara badan hadduu ururur yahay oo xisbi beeleed yahay dadka cuqdada qaba ee ama ku cambaaraynaya xisbigan uu xisbi beeleed yahay waxa uun leeyahay aanaa soo saaray dereerkana miyi aanaa xildhibaanadayda soo saartay aanaa xildhibaanadayda haddeer doonaya aanaa rayd iskayga doonaya anaa dadkayga la doonaya caafimaad anaa dadkayga la doonaya waxbarasho anaa dadkayga shaqo la doonaya waxaan leeyahay wadani baanan ku helaya oo kuu soo saaraya anigu waxaan ka yimi gobollada bari waxaan leeyahay axmed maxamed siilaanyo wuxuu tegay garadag shirbeeleed kuu qabtay shalayto wuxuu lahaa bar jecle meesha looma quuraayo looma ogola waxa weeye maantana iyadaa ugu liidata beeshu waxaan leeyahay maanta axmed muxuu noo odhanayaa maantana idoorta maantana reerkii baa meesha loo diidan yahay de maanta aragna inaan loo diidanin maanta waxaanu wax ku doonaynaa shan sannadood buu xilka hayay muxuu ii taray weeye dadkayga maanta dadkii shalayto lagu qiiro geliyay reernimada iyo beesha waxaan leeyihiin maanta maxaadna tartay meeshii tagtay maanta hal cod boqolkiiba sideetan maanta aanay ila socdaan beesha aanu ka soo jeedaa madaxweynu waxaan leeyahay xisbigan waa xisbi loo wada leeyahay waa somalilan baa wada leh waxaanu doonaynaa cadaalad cadaaladda sidaanu doonaynaa waa caddaynayaa 4-10 kornayl iyo janan baa ka soo toosa goljanno hoggaanka ciidamada qaranka waa 4-10 kornayl iyo hal janan dee adeertaasu somalilan ma dhaqado somalilan waxaa dhaqaa 4-10 kornayl iyo janankaas oo ka soo kala kaca gobollada dalkoo dhan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka axmed maxamed siilaanyo wuxuu socdaa turuisa uu ku maray xeebta dheer waa 480 iskuul ma dhagax dhigin dhakhtar ma dhagax dhigin haddii allaba kuu roon yahay meeluu istaagay waxay ahay turuisan uu ku marayo meesho ku laydhsanayo xeebta waayo dadkaygu wuxuu u baahan yahay caafimaad buu u baahan yahay waxbarashuu u baahan yahay marka laga soo qaado xeebta ilaa iyo taleex
wax allaale wax iskuul iyo meel rug caafimaad oo ay ka dhisantahay ma jirto. Hay'adahan caalamiga ah ee jooga Hargeysa ee leeyahay hay'ad caalami ah jooga ayaan bidhow Saad Cali Shiro ah dadka ugu aqoonta faraha badan le Soomaaliland shaqsi wanaagsan ah wuxuu ilaahay hay'adu waxay gobolada bari u tagi waayeen waxay u tagi waayeen wax ilaahay nabad maaha umada uu wasiir mise iyaga ku wasiirad ka bax hay'adii aan tagaynin gobolada bari ha ka baxdo. بسم الله الرحمن الرحيم وان سو غابينيا واتي ليدي ما غرانيسا سو غابيا قولاد يدا كلنا واتي ليدي باك سيت كفريستو باك سيت كام دغدغو فريسانيا وحان جعلان لها انان هلكن لبا كلمودو قورا كايدا تاغيرياشا يو كي دغن حزبغا وداني بوقل كيبا بوقل عاوان دين ما حد نقيا وحان كلو هلكن كودن لها dawladda xisbiga kulmiye tanimay anagu wasiirada xisbiga kulmiye aasaasay baan ka midahay inkastoo anagu aanan wariyay xisbiga kulmiye kan noqon ee kamid noqonay aan ahaa wasiirada dibadda laga keenay laakiin mid baan idin sheegayaa de taxi la yaali parking kana aan wada shaqayn jirine ee waxaanu tagnay meesha anagoo PhD holder iyo ambassador sabaanu tagnay meesha marka taana haddaynu wadaniyo wax dilayno aynu si yaro ixtiraam leh wax u dillo taasaan oranaya waxa kaloon jecelahay inaan maaragtay runtii caaw halkan laba nin aan halkan ka xuso nin waa gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi waa saaxiibkay waa nin mujaahid oo soo halgamay waxa uu maalin dhaweeyto interview siiyay Universal waxa uu yiri xisbiga wadani waa lacib saqiir waxa uu yiri boqolkiiba 40 xitaa inay gaari karaan u maleyn maayo muuso waxaan leeyahay adigu saaxiib baynu ahayn dawladda kulmiyaan wasiir ka aha dhaxan dabad wareegay caaw hadaad nin raga tahay adigii axmed siilaan iyo dawladdiinu doorashada ino qabta marka inaannu lacib saqiir noqono iyo in kale waa la arki doona waxaan san leeyahay hadii doorashada la qaban waayo 26 June 2015 muuso inaannu guuleysanay ummada Soomaaliland ha ogaato in wadani guuleystay ha ogaato talabaadna waxaan oranayaa saaxiibkay Cabdi Casiis Soomaale wuxuu ahaa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cirre saaxiibkii mar walba waan u mahadnaqaa barigii wasiirka layga dhigayay isagii Cabdiraxmaan ba way garab joogsadeen laakiin mid baan leeyahay maalin dhaweeyto xaflad baa dhacday ninkii loo oran jiray mujaahidka ahaa ee Boobay Yuusuf Ducaale Axmed Siilaanyo oo hor fadhiyo ayaa wax aan nin gubi ku dhaqaaqin ku dhaqaaqay si fasiri maayo Cabdi Casiiso waxaan ku leeyahay saaxiib ma laga yaabaa inaad barito wadani timaado ma laga yaabaa saaxiibkay Muuse markuu kulmiye u hado inaad wadani timaado waxaan se kuleeyahay on halka kaga baxaya Cabdi Casiis Soomaalow anagu wadani baanu nahay dadka ma mayd cunno ilaahay baan kugu dhaariyay Cabdi Casiisow nin diin laba tahay nin sheekhaba tahay aayadaha quraankaada akhrida anigu waan dhaasayo labada abloodana dhaasay midna waa walaashay midna waa inaadeertay laakiin yaan loo qaadanin wax kale laakiin waxaan ku leeyahay Cabdi Casiisow hanoqonin wasiirkii maaliyadda ee dalka Suuriya Xaafidul Asad ku sheegay inuu nabi yahay hanoqonin oo siilaayaha ku sheegin wassalaamu calaykum wadanana gool baan u rajaynayaa assalaamu calaykum waxaan salaamayaa dadkana gala soo qayb galay xafladan maanta sida quruxda badan loo soo qaban qaabiyay nooc kastaba la siday walaashay sheegtay waxaan filayaa dad badan oo xafladan caawayna la jooga inay ka warhayaan magaalada Bristol gool inaanu gaadhnay markii calanka Soomaaliland la saaray waxay ahayd waxay ahayd wax aan waddankan Ingiriiska adaragtid ee sharcigiisu intaas oo 100 sanadood u yaalay waxaan horo uga dhicin weeyaan
هاوشانا dad badan oo Bristol degan ayaa soo guuliyay oo qabiil kasta leh aan xisbi kasta ka tirsan waxaan doonayaa dadka inaan ku yiraahdo caawa way idin mahadsan tihiin election insha Allah maadaama anigu xisbiga Labour Party aan ka tirsanahay oo khasab waan xisbigayga wax ka yiraahdo insha Allah waxaan rajaynaynaa in election ka soo socday 2015 ba sida aydu wadani u taageeraysin si leeg in aydu Labour Party-ga u taageertid aad iyo aad mahadsantihiin thank you marka hore waxaan halkeed isku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat marka kadib waxaan soo dhaweynayaa gudoomiye ku xigeenka koowaad ahna gudoomiye ku xigeenka koowaad mudane ahmed maxamed saad iyo agaasimaha guud agaasimaha xisbiga wadani yasmin reegal waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa anoo ku hadlaya magaca xisbiga wadani sida sharafta badan ee reer UK aan noo soo qaabisheen waxa ay culimadu tiraahdaa waxa jira wax la yiraahdo asal iyo farac asalka maanaha wadna simedicine ka ku sheegay ama daawada qofka bini'aadmina wuxuu leeyahay jismi ayuu leeyahay iyo ruux ruuxdu waxa weeye taadii la inaga qaado aynu dhacayno dhimanayno jismigu waxa weeye lafaha waaweyn ruugaga garbaha dhabarka waa jismigi weeye wasaaradaha la dhisayaa waa jismi weeye ruuxdu waa cadaaladda ruuxdu waa garsoorka ruuxdu waa garsoorka billaahi baa idinku dhaariyay waxa markhaatiyaal ka haydeen maalintii dhaweeyde shirkadda ilmeyna deere isqabteen iyo ganacsatadu wasiiradii iyagoo la kala safanbay iswada raaceeno sheekh maxamed uur dirir baa loo wada tagay where is the somaliland judicial system then garsoorkii meeye adoo wasiirkii garsoorka matalaya ayaad u tagtay maxamed uur dirir marka waxaad indirectly leedahay we don't have judicial system miyaa rahayn mali cadaalad baad leedahay waxa aad iyo aad dagahay uga badatay muxuu wadani soo wadaa muxuu wadani bedelaya dadkuun bay caayaane dadkuun bay maagaane caawa intaa inaan ka jawaaban horta halka u taaganahay hadii cabdiraxmaan na yeelo halkii boobaan maraya iyo xuseen muxuu ahaa dhaktar xuseen xoog iyo duur iyo saaxiibadeen igu soo biiray iyo xamarji iyo axmed cilmi iyo weli iyo faadumo sicid dadkii igu soo wada biiray anoo soo dhaweynaya waxaan leeyahay idinkana idiin sheegaya inaan ugu caawisaan we need system maisku raacna we need system wayahay bismillaahi raxmaani raxiim waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo madaxda inooga timi Hargeysa badan baynu ka hadalnay oo aynu nidhi wadani waa xalkii dalka waxa layna weydiinayaa war sidee buu ku noqday wadani xalkii dalka inaynu ka jawaabno weeyaan waxa jira marka uu reerku jilicsan yahay ee uu aad u jilicsan yahay abaartu jirto awrba awrku ka hayinsan yahay baa loo raraa si aanu haamaha uga daadin wadani waa xisbi hayiin ah dalkuna maanta xisbi hayiina buu u baahan yahay cabdiraxmaan waa hogaamiye hayiina dalkuna hogaamiye hayiina buu u baahan yahay taana waxa ka markhaatiya intii uu gudoomiyaha baarlamaanka ahaa sideed goor baa miiska loo soo fuulay gudoomiye cabdiraxmaan oo uu mar walba lahaa u kaadiyay qoladayada xagga mucaaradada aad ugu fog anigu aad baan wuxuu yara qorqora waxaan ku tirsanahay qoloyinka mucaaradada ku yara fog jeermaanka markaanu calaalinoo dhaano war baasha mucaaradada galka seef kala bax wuxuu noogu jawaabay wuxuu yidhaahaa war qoladan haddaynu mucaaradu lahaado dalka waxba ka reebi maayaan waxbaba kala reebi maayaanba ee bal baasha sida qunyarta aynu ku wado waa xisbi qunyar socda hogaan qunyar socda waana kii maanta jamhuuriyadda Soomaaliland ay u baahan tahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan dadweynaha sharafta leh halkan isku yimid madaxda xisbiga axmed moomin saad iyo yasmiin cali reygal aad baan u salaamayaa waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga salaamayaa gudoomiyaha xisbiga wadani ee UK Mr Xuseen Aadan Cadde iyo gabadha garabka haweenka Zainab iyo dhammaan inta kale maanba waan salaamayaa marka hore horta yeynaan
ان wax walba ila dawladdi abdirahmaan allah uu naxariisto ciyaal allah uu naxariisto ina riyaalawu nool yahay siiraya jooga war billahi aleekum niki soo mareeba waxba ma qaban miya hadaynu sidaan ilaahay wadeenayo inaguna badeenu ku dhacna wax weeyaan kulmiye uu qabtay wax uu qabtay laakiin wax weeyaan wuxuu qabtayna aynu sheegno wuxuu ku qaldayna aynu sheegno wax badan uu qabtay laakiin waxyaabo fara badan ayuu ku qaldaya billahi aleekum ha wuxuu ku qaldan yahay war ma waxaad aragtay 23 sanadood war ma haween awra oo tv la soo fariistarayo oo midilada 5 ku saaraya waligaa ma aragtay war ma waxaad aragtay wasiiro ummada Soomaaliland oo wasiirayaala oo dadkan ay doorteen horta dadku ma dooran Axmed Siraa ay doortay haday dadku dooran lahayn maanta Lancaster boorama ergabo may socdeen moogtay waaye qaarba maanta boorama jooga ninka Maxamuud Haashin lagu dhaadaa gar adag dadkiisa ba isku dilay maanta awda loo leeyay Sultan Abu Bakar ba ka baxay xadkana intu laba saddex afar la kruusar qaatay buu tagay mar baan inii sheegaya ninka maxamuud haashim aanu aawo aan ataagaya waxaan ku ataagaya dagaysta wallahi waan ataagaya waxaan ku ataagaya waxa la weydiiyey maxamuud aad u dagaysta waxa la yiri maxaad u dhisi weydiiyey baari airportka ergaabo dagaysta maxaad u dhisi weydiiyey baari airportka laascaanood maxaad u dhisi weydiiyey baari airportka boorama into sofristay u tima soo cadaystay wuxuu yiri muhiim noomaha ku saddexdaasi reer ergaabo may fadheen caaw halkan airportku muhiim maynii yahay reer boorama may joogan muhiim maynii yahay reer lascaanood may joogan absolutely hadaan maxamuud haashi aan u ahayn anagu muhiim noo yahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani Axmed Muumin Saad agaasimaha guud ee xisbiga maro Yasmin Cali Reegal marti sharafka gobolada ka yimi maro iyo mudanayaal wixii shirka yimi fadhiga soo sharfay dhamaantii waan idin salaamayaa waxaan idin ku salaamayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wadani magaceenu waa wanaagsan yahay gudoomiyeenuna waa nin aad u wanaagsan waa nin salaad saxa waa nin islaama waa nin aad moodin inuu cilmaani ba yahay ama soo maray ka kale ku xigeenka madaxweynaha ku xigeenkeenana waynu aragnaa wax weeye xisbiga wadani u aragtaa sida loogu soo qulqulayo xisbiga wadani sida loogu qulqulayo waa aragtaan waa la kala horayaa waan ka baqayaa intii madaxdooda ku jirtay odayga hareere joogtay mooyaane in cidba lagaga imo waayo labadii xisbiga kale oo cidna soo wada gasho waayo sportariskoodii waa socdaa xagga kalena wax badan baan ogahay maalmaha soo socda waxa weeyaan xoog baa loo soo gelayaa aynu didaar garowno aan dadka soo dhaweyno allahumma salli ala sayidina maxamed marka uu horeysa ilaahay ma mahadle in soo waafajiyay xafladan aadka u quruxda badan leh ee sida wanaagsan loo soo agaasimay runtii waa agaasimkeega lahaa gudoomiyaha xisbiga wadani ee qaarada UK iyo ku xigeenkiisa iyo laamaha xisbiga ee UK dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay runtii ugu horeeyaan taageerayaasha cusub ee aawa go'aansaday inay ku soo biiraan xisbiga wadani oo runtii gobollo badan iyo meelo badan ka soo kala jeeda aad iyo aad ayaan igu soo dhaweynaa xisbiga wadani waxaan igu soo dhaweynaa qalbi furan waxaan igu soo dhaweynaa niyo furan waxaan igu soo dhaweynaa gacmo furan waxaan ilaahay ku soo dhawaada xisbiga wadani runtii waa la soo kala horeeyay nimba maalin buu yimiday
مكان الباب كسو جليو حمودي مانصوري امباستور انا حفظكو قوانين تدين تن لكن اسكو يمان ايان رنتي ومانتي انا يقول رسالة دونو مان مان مودي رنتي اد بي عجب جلسي نعم انت انت تدين تن لك او حفلت دي اسكو يمدي رنتي وحينا موجين ايسا ويتو سالة افعالة في عنو نقول ايسا ان يوك حسبه وداني ولمبر ون رنتي كي هاي runtii hadaan inta soo dhaweynta ku dhaafo hadalka inta badan madaxda dhaxaga damba la mariyay hadalku u dhamaaday rag wax badan baa laga soo hadlay laakiin laba kelmadood baan istul taagi doonaa toraysa ay tahay runtii xaaladda guud ee dalka runtii saad la socotaan dalkeenu de waxaynu qaadanay sistamka dimuqraadiga in shantii sanaa mar doorasho ka dhacdo in doorashada cid ugu guuleysato talada dalka lagu eego halka wax gaarsiiso runtii xukuumadda maanta haysata waa xukuumadda afraad madaxweyne Siraayo hoggaaminayo runtii madaxweyne Siraayo waa mujaahidiintii ugu dalka u soo halgantay runtii waa nin magac iyo miisaan weyn dalka ku leh waa nin runtii tacab badan iyo dhib badan dalka u soo maray waxaad moodaa in taladu isaga ayaan badan hoos yaa ayaan oo waxyaabo badan aan u ogeyn ay ayaankaas sameynayaan bad muddo laakiin isagu waa nin miisaan la runtii waxaan isul taagi doonaa in yar runtii saad ogtihiin dalka xaaladiisa imika wad maqashaan in xildhibaano la xiraad maqashaan saxaafado la xiraad maqashaan madaxda xisbiyada la xiraad maqashaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee lugahay bayaan muxuu ahaayay berbera oo jirdil lagu sameeyay maqashaan waxa soo dhana wuxuu keenayaa maxay waxaan u dhaceen buu keenayaa waxaad moodaa in sharcigii iyo nidaamkii iyo wixii dawladnimadu inuu noqday wax sharciga lagu tunto oo aan loo eegin xisaanada ninka xildhibaanka uu leeyahay xisaanada ninka baarlamaanka ku jira ama golaha deegaanka uu leeyahay waxaad ogtihiin dhacdooyinkaas oo dhan waxay u dhacayaan wax kale maaha xukuumad walba markay doorashadu soo dhawaato waxyaabo badan ay markaa falal badan bay ku kacdaa waa dadku ku xusub waxaad ogtihiin waxyaabahaas oo dhan waxay u kacayaan doorashadii time yar baa inooga hadhay xukuumaddu waxay raadinaysaa time-ka ay doorashada ka hadhay waxay arkaysaa inay dadkii sii jeesteen indhaha dadkay soo jeedinaysaa si ay dadka isugu mashquuliso laakiin xisbiyada haddaanu aanu ku xisbiyada mucaaradkii iyo runtii caalamkii oo iyaga laftoodu u taagan in Soomaaliland doorashadu waqtiga loogu talagalay ka dhacdo oo runtii anagu aan jecelnahay doorashadu inayna dib u dhicin inay waqtigeega dhacdo waxaad ogtihiin commission-kii hore ee dalka runtii isaguna waqtigu gaarin baa la kala diray waxaas oo dhan loo sameeyay waxay doorashadu inay dib dhacdo commission cusub baa la magacaabay commission-ka cusub waxaad ogtihiin in muddo badan dhaarintiisii iyo socodkiisa ay nagu qaadatay runtii waxaas oo dhan wuxuu ahaa dib u dhac soo waqtiga doorashada uu yimid waxaad ogtihiin commission-kii waa la dhaariyay dadku si kale u turjumeen laakiin buuq yar baa ka dhashay runtii buuqa commission-ka ka dhashay waxa weeye guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo afhayeenka saddexdaba waxaa laga dhigay saddexdii ay goortidee madaxtooyadu soo xukushay runtii labada xisbi mucaaradkii kuma jiraan muxuu ahaa laguma soo darin taasay xisbadu ka kaceen dad baa waxay u fahmeen wadan inuu ka soo horjeedo guddoomiyaha commission-ka loo doortay runtii arrinka halkana ka cadeynaya annagu wadan ahaan kama soo horjeedno guddoomiyaha commission-ka kama soo horjeedno commission-ka laakiin qaabka dawladdu campaign-ka u galayso ee mar walba ay qalad ku tahay geedi socodkii dimuqraadiyadda ayaanu mar walba anagu runtii xisbiyadu ay ka cabaadayaan waa taawii waanu soo dhaweynaa guddoomiyaha commission-ka waanu soo dhaweynaa xubnaha commission-ka
لكن لدينا هدول ان نحن عدالت لوس مايو وجدومي عدل سيو تكوينك افاين كالوضع معارك كامل لك كيف جري هاي تاسع وحكوها جلانتي هدي تالك تجنى مركزانو هنوكا صناي كوميشنكا مدام لداري وكتاب كوران كريم كي ايلاي نغدارتن وينو امنين كتاب كيلاي بينكو امنين runtii waxaad ogtiin Soomaaliland maanta ma joogto meel loo boqo Soomaaliland way isku filnaanaysaa meel fiican bay maraysaa runtii waxaan oran lahaa cabsi ma joogto hadii aad maqashaan cabashooyinka ka soo yeeray gobolada bariga iyo galbeedan oo runtii aan anigu aad ugu xunahay waxaad maqashaan in gobolada awdal suldaan ka mid ah runtii baxay waxaa leeyahay had maxaa kiciya leeydo had haban kaay maxaa kiciya leeydo wixii kiciye buu qaba runtii salaadiintu iyagu xaq u leh ayaa cabasho u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Cabdi Siraayo runtii maalintii cabashada ay geeyeen madaxweynuhu saay ka noqotayba isaguna wuxuu tagay barbare ayuu tago badu maalinta u dabaal tagay runtii salaadiintu taa aad iyo aad buu qaadan waayeen walaas bay noqotay laakiin haddana waxaan ognahay Soomaaliland in ku aanan maashay wada hadal iyo isku soo dhaweyn dadka la isku soo dhaweey haduu suldaanku hadlay waa salaadintii gobolka kamida runtii arrinku wuxuu ku qurux badnaa oo anagu aan leenahay kicinta isagu kacay waa xukuumadu wado sababtoo ah waxa loo diri lahaa dhigiisii salaadinta ahayd waa xaq u lahaa in loo diro golaha guurtida oo ahaa marjici Soomaaliland ay isku ogeyd runtii markay wax dhacaan inay u noqoto loolka ay ku lahaayeen siyaasadda Soomaaliland golaha guurtida runtii aanu xaqan ka taaganahay way ka gaabiyeen sababtoo ah maanta ma hayn in ciidan la diro ma hayn in golaha wasiirada wasiirada kamid la diro ma hayn wasiirada ku xigeena la diro ma hayn siyaasiin la diro waa in golaha guurtida loo diro gobolka cid hadlaysa iyo cid wax tabanaysa si ay u ogaadaan aad iyo aad baan iniga mahadcelinayaa xafladan sida wanaagsan ee quruxda badan leh loo soo agaasimay hadalka waxaan soo koobayaa aad iyo aad baa loo hadlay in badan baad fadhideen waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ina leeyahay dhammaan waxaynu noo wadani inagoo gacanta saysana ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul guul baan rajaynaynaa insha Allah aad iyo aad baad mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu raxad waxa ay ah iyo sharaf baan noo ah haddaan nahay aasaasayaashii xisbiga waxaanu ka bilownay halkan 2011 December ayaanu bilownay isagoo urura ayaanu halkan ka bilownay waxaan ahay gruubkii ugu horeeyay ee bilaabay ee aasaasay uid ahaa markii hore ee Gascuid ee markii dambana bilaabay wadani aan ragii bilaabay iyo kuwa imika ku soo biiray xisbiga waa la wada leeyahay mid walba lama kala laha lama kala xigo waa la wada leeyahay qof ka maanta ku soo biiray kii waligii ku jiray ba tariisa waa la dhageysanaya waa xisbi ba wadaaga waa xisbi aan wada leenahay dhamaanteenba kii hore ugu jiray ka imika soo galeena waa la wax waa inuu simanahay talada qof walba oo dhageysanaya jecelahay inaan aan sheego oon magaca dhabo runtii ragii bilaabay iyo hablihii bilaabay xisbigan ururka soo bilaabay soo gaarsiiyay xisbiga waxaan jecelahay inaan magaca dhabo oo aan waliba ka codsanayn halkan yimaadaan idhor yimaadaan iyagoo ururka soo bilaabay waqtigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wax walba u huray waxaan jecelahay inaan magacaabo si aan u barataan oon halkan idhor keeno waxa ugu horeeya Suleyman Faarax oo gudoomiyihii labaad ahaa wadani waxaan ka codsanayaa Suleyman inuu halkan yimaado waxa ku xiga Mustafa Ismaaciil oo gudoomiyihii ugu horeeyay ahaa isna ee wadani ee ragina la bilaabay ahaa oo ciidan wada ahayn ah waxa kamid ah Mustafa Cabdillaahi oo ragii oo ciidaha ah ina la bilaabay ragii waqtigooda u horay runtii ah waxaan ku codsanayaa dhammaan halkan yimaadaan ragaan magacaabay
عثمان أو آدن وهالكم فردية يسوقون هالجي نلا بلعبي آه صار يبان هالجي نسيتك نبات ملا وحكم إذا أحمد إسماعيل أحمد إسماعيل يسوقون هالجي نلا بلعبي أورك هكب بلعبي وقت جودي أهوري يدق عليه ديبة وحكم إذا أمال عبادة أور نقلب بلوضي يدنا وان شعالي هالكتما دي يدنا من فضلك وحكم إذا إفراح عبد الرحمن أو يدنا رقي هبليه نقلب بلعبي وقت يوضو هوري وآه وحكم إذا عبدالله إسماعيل هدو تشوغو إنه صفر يسوي نسيو تاعه هدو تشوغو وحنا كما كان انفلا يعني تشوغين هل كان احمد اسماعيل انا احمد عبد العزيز امين ولا لا اسكعشنا يا وناغي هرو مرجعل وحيدونا قبصدا